jaaliyadda soomaalida ethoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada minneapolis ee dalka maraykanka ayaa kaga hadlay dagaalada u dhexeeya qoomiyadda oromada iyo dhinacyada soomaalida kuwaasi oo dhibaato fara badan deegaankaasi ka geystay haddaba intaasi kadib shir jaraa'id ayay si wada jira labada dhinac u qabteen waxayna kaga hadleen arrimo badan بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحان ما انت ميشك السوق واندي شير جرائد أنكو كحلينو تباتوين كدح دعايا أورومو إيو سوماليا كدح دعايا رنتي دولة دي إتوبيا ويجوكتا أمدو لون واكا ورغبتا حد دباتا دي meel ay gacanta ka baxdo ayay taagan tahay waxa la qariyo meesha ma joogan hadii ba dadkii gurigiisa lagu galay oo dadka la googuracayo oo baabuurka la gala degayo la googuracayo oo dawladduna taagan tahay nin walbana uu taagan yahay federaalka uu taagan yahay kililku taagan yahay marka taasan ka soo horjeednaa ilaa meesha la yiraaho mooyaale ilaa bordodde meel ay caawa dhibaatada dadka soomaalida aan ku dhacaynin ma jirto dad meelaha ay dhibaatada badan ay baani ay ka jirta ah gobol aad weyn oo la balbalayti oo oromada bartankeeda ah galbeedka ayaa waxaa ka jirta dhibaato aad u baan gobolkaas oo soomaalidu maartay soomaali badan ilaa 1 million kor u dhaafaysa ay ku nooshahay dhibaatada meesha ka jirta haddana way sii kala daran tahay dadku meel way ku badan yihiin meel iyaga ku yar meelaha hadda ugu sii daran waa gobol la dhaho booqa barga ayaa ugu sii daran dadka halkaa jooga ninkii dhintay hadda waa dhintay allahu naxariisto dad badan oo leeday oo la aasaa jira laakiin waxaa ugu daran hadda maanta dadka nool haddii maanta aan loo gurmanin oo aan la soo samata bixinin xaaladda maanta ay ku jiraan ayaga oon xabadi ku dhicin oon waxa weeyaan waxba loo geysanin ayay sidaa ku nafbaxayaan fariin waxaan u dirayaa dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba midna waxaan u dirayaa dowladda federaalka ethoobiya midna waxaan u dirayaa dadkaas meesha ku go-doonsan ee lagu gumaadayo midna waxaan u dirayaa dhibaatada cidda wadda haye horeysa ee ummadda soomaaliyeed ee dalka ethoobiya degan qoys kasta oo soomaali ah uu degan yahay maalinkan maanta hadda xilligana hadlayno meyd baa yaalla meesha la yidhaahdo nageyle siiba weliba wuxuu yaallaa dhayka meesha la yidhaahdo daawa waa 9 qof oo mareexaana ayaa meydkoodu hadda u yaallaa oo 3 magaalada dhexdeeda lagu dilay inta kalena baadiyaha lagu dilay oo maanta weerar lagu soo qaaday intaa waxaa dheeraa ood ogtihiin dadkii aawaday lagu laayay qayb yar waan xusi ayna waxaan u gudbinayaa dowladda deegaanka Soomaalida TDSI qaybta aan ku horeysinayo waxa weeyaan waxa nasiib darro aha dowladdii federaalka ahayd ee isku ogeyn inaan ku wada noolaano dastuurka taasoo nu lahayn Soomaalidu way ku qatan tahay kolkii horeba oo way ku gudnayd in maantana ay dhacdo dadkii soomaalida ahaa ee 3 bilood ka hor la qirxiyey intaan lagu gowracin dadka aawade xabaalo wadareedka loo sameeyey intaan laguba gowracin ka hor baa soomaalida la laayay la soo qaxiyey qoloji bay deganaayeen miidiyaha kamausa hadlin ethoobiya ma usa ka hadlin dowladda federaalku kabayna hadlin shalay markii ayagu ay wax gowraceen ee aawaday dadkii lagu laayay ee janasaydku ka dhacayna wasiirka federaalka ee dibadda intuu balow yidhi ayuu dadkii hargeysa ka soo qaxay ee joogay bahalkii wajaale ayuu booqday marka ninkaas wuxuu un wasiir u yahay baa la dhihi karaa maxaan ku dhahay dadkaa u booqday kuwii shalay saydka lagu sameeyey ee qoloji deganaa ee uusan weligii booqan uusan hadlayn ma u ahaa dadka oo ma u dhexeeya marka ninkaas midda labaad in la hadlayo waxa weeye oromada obolayanka iyo warra oromadin warra obolisaati warra ollaati ama durale ama tameeka ama tameeka walinjira ama tameeka waliin dheenna ama tameeka waliin bulla ama tameeka waliin jiran obolesumaan dhibeetran yoo dhaabu baatan nu leenin jamara nu obole jumaa fena ollaa feena
ولين دارنة نما أبليساتي نما أولاتي نون نجاي فينا نجاني نو في اللي قاري يصير اللي أفقاري أما يو نون نجاي بربان يصير نجاي بربانة دب دا ولين بلو ولين يانو أبليان كيا يصير كذا نا دب دا وري إبدا كنا بوبيسو ورا كيسة جروميتي ورا على را دائما إبدا بوبيسا أبليان كيا ها ولي بلو ها ولي نانو لبدت ها ديفنو ان وحنا الله الله يادتك درس كان اه او رمضا اه وحاوي ولا لا يالو نبي عليه الصلاه والسلام ان بلان بوكا لي درسكا درسك الهي با درس نغا دغاي انغونا ما نان دورانين صومالي اهان اذن كنا ميدان دورانين نبي عليه الصلاه والسلام مركو قال لي حديث عائشه ورسي وحوش وحي شيخت عائشه سو كان نبي عليه الصلاه والسلام نبي جبريل اجا مو سنتجن انه الى دردار مدارسكا او الى دردار مر بده نوسى انه محمد ودرسكا نبي محمد ودرسكا الا ان ام لا يو يوني نبي عليه الصلاه والسلام انه لا هي اس دخلين درس انا لا اس دخلين